أعلن سيد ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع صبتهاي مع السنين كسو دواد والك هابين نمي أعلن سيد ميديا وهابين نمي أربع سوقلي سوقلوبة حساسية ينوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوك حساسية ميدوك مشرحين تمعارض كأود دماع سن قرشة كوين كيب بدبادة قرن أرين أيكو إشيين وحا معقول هاين دبلو سوعيليو بدبادة قرن تو wada tashiye maalmihi la soo dhaafay khadka zoomka ay ku yeesheen midowga musharaxiinta mucaaradka oo looga hadlayay hubanti la'aanta ka jirta doorashada iyo dib u dhac weyn oo ku yimid jadwalka doorashada ayaa waxa ay ka wada hadleen tallaabooyinka ay qaadi karaan qaar ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ku dooday in hadii ilaa dhammaadka sanadkani saansaan doorasho dhicin in sanadka cusub ee 2022ka in la dhiso gole qaran oo ku meel gaar ahi oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismo dowlad oo loo dhan yahay إن كستو دودان آني ولي إسكو راعين مشترحين تمعارك وحال فيليا إن شروين أو دوان دعايا إن أي أريما هاسي أغا هدلان أمالغو فلنقايا حقان هلنا يا شيغيسا إن قوان كاسي آي جلين كرتو دالك حالات عصوب إيا وجي حرلي إيادو لحصوص سادة دقاق يدي إيا عذاريس يدي آي هوري مقدشا أغو سميين مشترحين تمعارك مركي لدسي قد يدي دورة شرا إيا كجري شقالها دولة إيا نبطسو جدا سلامر كاسينا مدى كورن سيحوغن او سميستي مدهوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو مقالدا مقدشانا ايسو بوح دافيين عيدا مكة امر قاتم يدوغ مشارحين تمعاردكا كواسيو اللو بحية بدبادة قرن سيداسنا وير الحوغن كو قاضي في لا صوماليا وحاسيدو كلا عبسي حوغن لغا قبا كعضون كي هوبيسنا اي لغا لهور يمد مدى كورن سيجي لبدا سنو ee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ee sababay dhismaha golaha badbaadada qaran inay taas oo kale hada soo laabato sida la qorsheynayo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo hadii uu niyad gashay in uu muddo dheer sii joogo sanadka cusub badbaadada qaran labo waa diyaar dhinaca kale baarlamaanka galmudugga oo maanta gaaray go'aankii laga sugayay ee la xiriira gurceel baarlamaanka maamul goboleedka galmudug ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meel mariyay qaraarka dhammaystirka habraaca degmanimada ee gurceel oo ay horay ugu meel mariyeen golaha wasiirada shirkii lagu qabtay gurceel bishii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa maanta horgeysay baarlamaanka qaraarkani oo warbixintiisa lagu caddeeyey in gurceel ay buuxisay dhammaan shuruudihii loogu baahnaa in ay noqoto degmo buuxda 68 mudane oo fadhiga soo xaadirtay ayaa dhammaantood cod gacantaag ay ku meel mariyey qaraarkani oo gurceel ka dhigaya degmo leh dhammaan xuquuqda ay leeyihiin degmooyinka kale sida mashaariicda horumarineed iyo gola deegaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada galmudug oo badi deegaan doorashadoodu tahay degmada gurceel ayaa soo dhaweeyey ansixinta degmanimo ee gurceel gurceel ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 5 maalin oo xiriir ahay kaasi oo u dhexeeya maamulka oo kaashanaya dowladda federaalka soomaaliya iyo ururka ahlusunna wal jamaaca ee bartamaha soomaaliya gurceel waxaa lagu tilmaamaa degmada ugu bulshada badan ee galmudug waxaana ka jira dhaqaaqyo ganacsi oo xoog leh inkastoo bishii lasoo dhaafay ay gashay xaalad dagaal waxayna hadda u muuqataa in si tartiib tartiib ahay ay caadi ugu soo laabatay 2 toddobaad ee u dambeysay baarlamaanka galmudug ayaa ansixiyey in gurceel ay noqotay degmo buuxdo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha caalamka oo canaanatay howlwadeennada doorashooyinka qaranka isla markaasina eedeyn culus iyo niyajab ka soo saaray doorashooyinka war saxaafadda ka soo baxay beesha caalamka ayaa niyajab iyo walaac loogu muujiyey dib u dhaca doorashooyinka soomaaliya ee marar badan dib ugu dhacay waqtigooda saaxiibada beesha caalamka waxa ay barkale carabka ku adkaynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar walba oo uu dib u dhac doorashadu daba dheeraato ay ka dhigan tahay in badan oo waqtiyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinta muhiimka ah ee qaranka sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadinimo ee abaaraha dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka si kastaba ha ahaatee saaxiibada beesha caalamka waxa ay weli si weyn uga walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dib u dhaca weyn ku yimid waxa ayna ku boorinayaan hoggaanka soomaalida oo ugu sarreeya madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble in ay sii dardargeliyaan doorashooyinka waxa aan sii wadaynaa in aan ku baaqno doorashooyinka lagu kalsoonaan karo loo dhan yahay waqtigoodana ku qabsooma kuwaasi oo joogteeya hufnaanta geeddi-socodka doorashada waxa aan si adag uga boorinaynaa hoggaamiyaasha soomaaliya iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed in si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo 27-dii May ay hubiyaan in qoondada haweenka
ee ugu yaraan 130 la siiyo xubnaha haweenka ayaa lagu yiri war saxaafadeedkani waxaa soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Amison Belgiumka Canada Denmark Masar Ethiopia midowga Yurub Finland Jarmalka urur goboleedka IGAD Ireland Talyaaniga Japan Kenya ururka jaamacadda Carabta Holland Norway ururka iskaashiga dalalka Islaamka Ruushka Saudi Arabia Sudan Sweden Switzerland Turkiga Uganda boqortooyada midoobay ee Britain dawladda Mareykanka iyo qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo filo Soomaaliya ayaa doorashooyinka gadaal kaga degan dhinaca kale Turkiga oo gaadiid dagaal ku wareejiyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha loo adeegsanayo wasaaradda gaashaanka Soomaaliya ayaa dawladda Turkiga kala wareegtay gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada gaadiidkani ayaa waxaa si gaar ah loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada sida gaarka ugu tababaran ee gorgor sida lagu sheegay warka soo baxay wasaaradda gaashaanka waxaa la wareegay gaadiidkani mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaanka oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka kuwaasi oo ku wareejiyay xubna ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Turkisom xubnahan oo ka socday wasaaradda gaashaanka ee ciidanka xoogga dalka ayaa dawladda Turkiga ugu mahadceliyay gaadiidkani iyada oo aysan ahayn markii ugu horeysay oo dawladda Turkiga gaadiid ku wareejiso dawladda Soomaaliya iyada oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale loogu wareejiyay isla markaasina madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu adeegsaday caburinta shacabka Soomaaliyeed iyo xasuuqi ama weerarkii lagu qaaday madaxdiisa ka horeysay Turkiga ayaa dawladda Soomaaliya ka caawiyay dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada waxaana saldhig weyn oo ku leeyahay magaalada Muqdisho dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo weheliya madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari oo qoor ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulanka ayaa diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu dooranayo galmudug ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahadceliyay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida ay u dardargelinayaan howlaha doorashooyinka warar soo baxaya ayaa sheegaya in galmudugu qorsheynayso in maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ka bilowdo qabashada doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka federaalka Soomaaliya dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.